gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Salebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay sanadkan gudihiisa ka dhacaan Soomaaliland waxaanu sheegay in laga dhursugo isla markaana aan la gaarin xilligii ay qabsoomi lahayd doorashadu waxaanu uga digay xisbiyada mucaaridka iyo waliba kuwa muxaafidka in ay ka daayaan durbaan tumashada waxaanu ugu baaqay xisbiyada mucaaridka iyo waliba xukuumaddu durbaanada isdhaafsan ee ay ka dhex tumanayaan shacabka reer Soomaaliland iyo dadka jilicsan isagoo ka hadlayana waxa uu yiri doorashooyinka maxaan ka odhan doorashooyinka ninka maanta wadwada waa nid kicin wada doorasho waqtigeedii ma joogto marka la gaadho waqtigeeda haddii la qaban kari waayo markaas ay leedahay ka tasho laakiin maanta waxaan arkayaa jaraa'idkii iyo mucaarid wax walba lagu waashay aniga iima taal golahayna uma taalo waxaan u arkayaa nin wax duqlaalinaya iyo nin doonaya codkaaga hala maqlo yaa la gaadho haddii la qaban kari waayo markaa qaranku waa tashanaya wadadiisana waa yaqaan qaranku uu maro dastuur buu leeyahay sharciyad buu leeyahay dastuurka iyo sharciyada qaranka u taal baa loo raacay ninkii wax kale ku riyooda isaga cirka caana koog isku soo wada duuba arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay sanadkan ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay noqotay mid ay isku maandhaafsan yihiin xisbiyada mucaaridka xukuumadda iyo waliba dadka siyaasiyiinta ee kala duwan iyagoo isdhaafsanaya hadallo kala duwan oo midi ku taaga